السلام عليكم. meel kasta joogtaan waa idin salaamaya saaxiibayaal, soo dhawaada. waa maalin kale oo qurux badan. waa maalin khamiis ah 24 bisha 2 2022. weli waxaan ku guda jirnaa tradingkeennii iyo analysekeenii. lacagahan eegayno waxaa ka mid ah lacagta euro USD oo ah lacagaha ugu badan oo aan ka trade gareyno badanka. waana lacag runtii markasta structure qurux badan samaysa. lacagtan sida idin muuqata zone bay kusoo dhowdahay, waana consolidation oo trend male suuqaani ama lacagtan euro USD maanta oo khamiis ah. marka waxay kusoo dhowdahay zone bay kusoo dhowdahay ama resistance ayay kusoo dhowdahay. resistance-kii markay noo gaadho si qurux badan inoogu gaarto ayaynu waxa weeye fursadeena ka eegan doonaa insha Allah. dhowr trade oo live ayaynu isla eegi doonaa haddii inoo suura gasho. waan fursada suuqa ka helo maanta inaan qaadano. marka soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta joogtaan. lacagtan waxaa ujeedaan inay weli zone-kii si fiican soo gaarin, laakiin markay soo gaadho insha Allah ayaan geli doonaa. GBPUSD saa wada jeedaan trendingkeedu waa down trend. fursad ayaan ka raadin doonaa. waxaa moodaa inay zone hadda soo gaadhay. markaan calaamadsan oo aan dhigano resistance-keena aan si qurux badan calaamadsan zone-keena. marka lacagtan zone-kaasi maraysa saad ujeedaan waa ka dhal ayaad hadda fursad baan halka ka arkaa. rejection fiican hadda isi soo gelayaa. rejection fiican hadda isi soo gelayaa. yes rejection fiican ayay siisay, waana galnay. fursadaas waa ka faa'iideysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. marka sababtaan u galay lacagtan saaxiibayaal oo ujeedaan lacagta zone bay soo gaadhay. hal candle oo confirmation candle ayaa noo sameysmay oo aad u wada jeedaan. confirmation candle qurux badan oo candle waxa weeye engulfing candle oo bullish ayaa noo sameysmay. marka inaan ka wada faa'iideysano marka xaq baan u leenahay mar haddii shuruudda suuqu inoo buuxsanto inaan gallo waayo. marka waxaan isla arki doonaa natiijada inaan ku guuldareysano iyo inaan ku guuldareysano labadaba. marka GBPUSD lacagaha iyadana quruxda badan aan jeclahay bay ka mid tahay. saa wada jeedaan saaxiibayaal, trade-keenii koowaad $455 ka faa'iidnay lacagta GBPUSD. waxaan u galay uptrend. suuqu waa down trend laakiin fursad qurux badan ayaan ka aragnay. fursadda marka ma dayacayno uga faa'iideysanayna mar haddaan rules-keenii ka aragno suuqa inaan galno. marka xaq baan u leenahay. meesha ugu dhow ee suuqa laga soo celin karo halkaa waaye, waa zone-kaas aan hadda calaamadiyay. marka halkaasaa laga soo celin karaa lacagtan. haddii halkaa gaadho oo inoo sameyso confirmation-keeni mid ka mid ah waxaan u qaadan karnaa sell ayaan uga fursad ayaan ka raadsan karnaa. zone-ka hadda marayso hadday jabsatana fursad sell ayaan kasii raadsan karnaa. lacagtan waxay ku qurux badan tahay GBPUSD in fursad sell ah laga raadsado maanta maadaama suuqu in muddaas u ahaa down trend. haddaan forecast-geena dib u eegno lacagtan GBPUSD saaxiibayaal, fursadahan iyo fursado kale oo ka badan baa heleysaan. suuqan waa brush forex trading iyo lacagahan waxa weeye digitalka ah iyo IQ option oo khaasatan aniga hadda aan ku trade gareeyo saaxiibadana aan uga faa'iideeyo. waxaa jira arday badan oo si gaar ah ila soo xiriirtay oo si khaas ah waxa weeye waqti badan u gelino. waxaan leenahay team aan ardaydeena ay ka mid yihiin oo ku tababarno oo aan istiraatiijiyadan oo runtii in badan usoo dadaalaya shakhsiyan aan waqti badan ku geliyo. marka lacagtan waxaa arkaysaan haddii ay zone-kaas ii jibsato GBPUSD fursad sell ayaan ka raadsan doonaa haddii aan ka helo ina siiso. haddii kalena waxa weeye waa sugaynaa suuqa. be patience markasta inaad sugto waqtigaaga aad qaadato, aadan degdegin, suuqa aadan khasbin oo waxyaalaha ugu muhiimsan markasta ku guuleysan kartid. candle-kaas sida muuqata wuxuu isku dayayaa inuu soo jabiyo suuqa. marka kaas fursad sell waa u geli karaa maadaama candle-kii hore volatility fiican u lahaa. hadduu rejection ay sameeyo waa gelayaa. hadduu rejection ay sameeyo yes waa gelayaa. okay, waxaan arki doonaa candle-kaas inuu suuqu dambeeyo. sababtaan ku galay waxaa weeye maadaama suuqa jihadiisa guudi ay tahay down trend isla markaana zone-kii ii soo gaaray. zone-ka candle-ka lagu yimi laguna jabsadayna uu yahay candle volatility ama dhaqaaqiisu uu fiican yahay. arki doonaa fursadaas si ku dambeyso. meel fiican suuqa waa ka galay. insha Allah daqiiqadana waxaan arki doonaa inay faa'iido inoo ku dambeyso inay
waxa weeye suuqa khasaare aynu kala baxno, marka labadaba waa isla eegi doonaa. Live trading ayaan toos u qaadanaynaa saaxiibayaal, iyo tusoo i taabsiya. Waxaan arkay inaan faa'iido ku jiro ilaa hadda, laakiin wax walba hal second gudahiisa isbedeli karaan. Markaa suuqan IPO optionka platformkana ku trade garanaysaan. Marka saaxiibayaal daawasho wanaagsan dhammaantiin. Saa u jeedaan trade-kani labaad aan ku guuleysanay saaxiibayaal. Sababtaan u guuleysanay waxaa weeye inagoo confirmation-keeni oo dhan raacnay ama istiraatiijiyadeenii si fiican u dabaqnay, suuqana meel qurux badan ka galnay. Markasta interbentigaaga waa ku caawinayaa, meesha aad suuqa ka gasho aad iyo aad bay ku caawinaysaa. Hadda candle-kan waa bullish candle weeye, misena si fiican u caawiya. waxaan u jeedaa lacagta euro USD in ay weli rafanayso oo aysan ii tegin supportigan iyo resistance-keeni midna. lacagta euro USD waa lacag consolidation ku jirta, marka iyada bay hadda lacagta candle-kan GBP waxaan arkay inay soo jabsatay, si qurux badan igu soo jabsatay. soo keeni candle xoog awood ku socda ayaa jabsaday. hadduu marka ku dhammaado burigiisu banaanka oo ka hooseeyo resistance-ka, hadduu ka hooseeyo si fiican halka umraayo iyo meel kale oo meel ku dhow ku dhammaado, fursad sel ayaan ka raadsan doonaa. inagoo candle-ka aynu markaas ilka ka gelaynana rejection inuu leeyahay iska hubinayna. marka saaxiibayaal ilaa hadda 2 trade ayaynu galay, 2 trade waa ku guuleysanay. candle-kaasna waa ka faa'iideysanayna insha Allah isagana. sababtaan u galay waxa weeye maadaama zone-kii suuqa awood ku soo jabsaday, candle-kuna uu rejection ii sameeyay. marka waa inaan ka faa'iideystaa marka fursadda oo aan waqti iska lumin, fursadna aynaan dayacin. saaxiibayaal suuqa nasiib ma aha runtii, waxa weeye waa inaad barato xirfadan. waan xirfad ku anfacaysa inta waxa weeye cimrigaaga ka dhiman. waa suuq xor ah oo aan cidina ku khasbaynin, waqtiga alla waqtiga aad ka shaqaysan kartid, fursad aad rabtidna ka raadsan kartid. runtii qofkii bartana guul adduunyo waxa weeye waa gaaraya. marka saaxiibada inta badan waa kula taliyaa inaysan suuqan ka niyadjabin oo waqti geliyaan. 2019 bilowgeedii waa forex bilaabay, dadkii ugu horreeyay bilaabay aan ka mid ahaa. misena waqti badan waxay ugu qaadatay inaan cagahayga ku istaago. aragta saaxiibayaal lacagtaana faa'iido ayay inoo qaaday oo candle-keeni waa ku guuleysanay. anaga 1 minute ka badan suuqa kuma jirno, waana ka faa'iideysanaa halka minute. waxa weeye fursad qurux badan oo ka raadsanaa. marka saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiin. fursad kale haddii aragno candle-kaas rejection inoo sameeyo, isagana waa galaynaa haddii la yiraahdo. candle-kaas hadduu rejection sameeyo, isagana waa ka yes waa galaynaa. kaana sababtaan u galay saaxiibayaal haddaan idinla wadaago, maadaama suuqis meeshii lagu celcelinayo xoogga baneedu soo dhaafay, candle volatility fiican leh oo ku socdo oo waxa weeye awood leh oo down trend. jihada guud ee suuqana ay tahay down trend. newska iyo fundamentalka wax badan aan iska soo fiiriyay, waa ka faa'iideysanay. salbaan u galay, waxay ku dambeysana waa arki doonaa. lacagtan candle-ka hadda socda ee euro USD ka faa'iideysanay ahayd, laakiin waxaan ku mashquulsanayn beerka kale ayaan ku mashquulsanay GBP/USD. laakiin waxaan hubaa candle-ka xitaa inuu ku dambeyn doono bullish ama uptrend, ama candle-kaas uu cagaar noqon doono. waana aragtaan suuqa xidhmay. tii kalena waa ku faa'iidnay, waa taas 455 kale. 3 trade ayaan ku faa'iidnay saaxiibayaal, 3 trade ayaan ku faa'iidnay. saa u jeedaan lacagtan zone-keeni bay inoo timi. markii horena waxay ku jirtay correction ay ku jirtay, correction ka soo baxay zone-keeni ayay timi. fursadda inaan ka faa'iideysanay ahayd, laakiin waxaan ku mashquulsanay GBP/USD. dhimale laakiin markasta wixii aynu markaas isha ku hayno ayaynu ka faa'iideysanayna. 3 trade ayaan isla qaadanay, 3diiba saaxiibayaal waa ku guuleysanay. guushana maaha waxa weeye mid ku xiran gacanteena, waxay ku jirtaa inaga oo waxa weeye iska hubina ruleska aynu baranay iyo fursadaha badan ee aynu suuqa uga faa'iideysanayno. marka saaxiibayaal guul ayaa idin rajaynaya dhammaantiin. fursad kale hadday inooga muuqato labada lacagood waa galaynaa, haddii kalena saas ayaan suuqa ku mahadsanaaneynaa. soo dhawaada saaxiibayaal, soo gala waxa weeye Telegram-ka, linkiga hoose ee description-ka ayaa ka helaysaan. igala soo xiriira lambarka WhatsApp-ka. waa mahadsantiin saaxiibayaal, dadaal ayaan